بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوا هذا برنامج كمعا عصوب وهذا هنو كلا عدو قبرتين بارتنا قضب حي سبضنا يالا بدين كسو قد بنا وارو نموش معا كوبية تبنك بيشا سبتمبر سند كالباتن لباتن قضب حي سبضنا يالا بدين كسو قد بنا رورتنا وعيسو جري دولا نتيجوين كابين كحاليتو لالعيارة دوني دا كوبادا عكتا يوليبا waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga dunida kubada cagta oo xabi ugu dambeeyay laga qoray ayaan sidoo kale ku faaqidi doonaa oo aad wararkeena ku daawan doontaan kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada wararka oo dhameystiran aanu ku bilownay adiga kubada cagta Juventus ayaa la tilmaamay weerarkeeda Gonzalo Higuain inay kala dhamaanayaan samarkan warbaahinta dalkaasi Italiyaaniga waxay ku warramaysaa in heshiis rasmi ah laga gaaray wiilkan joogitaankiisa magaalada Turino 32 jirkan gibi ahaanba adiga kubada cagta ee markaas Juventus ma sii joogi doono qaybna kama baa la yiri qorshaha Andre Pirlo macallinka cusub ee kooxda kubada cagta ee Bianconeri ama Sayidatul Ajuz Sky Sport waxa uu tilmaamayaa labada dhinac ee heshiiska ay ku gaareen in gibi ahaanba heshiiskiisa la cancelo isla markaana ninkan gibi ahaanba uu isagu ku xaday isaga huleelo waxa la leeyahay waxa bilowday markaas ninkan qaabki uu ku safri lahaa isla markaana Mareykanka uu waadi lahaa waxana uu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Inter Miami ee dalka Mareykanka laba sano heshiiska ayuu halka ku joogi doonaa ilaa 2022 ayuu halka joogi doonaa Gonzalo Higuain waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Juventus marka heshiiskiisa markeen la ilaamiyo kaliya ee kaarsan oo waxa la leeyahay waxa heshiisku gaaray labada dhinacba gibi aanba wiilkan inuu ka dhamaado kooxda kubada cagta ee iyadoo markaa Juventus taageerayaasha Manchester United waxa u soo baxay wiil ajeeb ah isla markaana la yiraahdo Hannibal Mejbri waa wiil qad dhexe isla markaana kubada markaa sida loo caawinayo sida loo joojinayo sida waxa leedahay anuga waa wiil ajeeb ah waxa uu qayb ka ah xidigaha daayirada kooxda kubada cagta Manchester United markaas iyadu toddobaadkan 6 iyo ever ku adkaado kooxda Salford iyagu ku dubtay laakiin wiilka ayaa laga yaabay isla markaana gool ajeeb ah kuwa karana waxa uu hamid ku lug lahayo isagu u dhaliyeba wiilkan waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda kubada cagta Manchester United isla markaana wiil fantastic taageerayaasha marka aad bay marka iyagu hadalayaan Real Manchester waa wiil daayir akadeemiyada ka soo baxay waxa la leeyahay Soskar goorma ayuu isagu fursad siin doonaa wiilkan oo taageerayaasha marka wiilkan ay la dhicino goolna waa dhaliyay laba caawin oo sameeyay kulanka waliba 17 sano waxay leeyahay marka waraan soo faatiba 17 jir isagu ah ayuu markaasi ma sicirirsanayo maxay tahay wiilkan anaga fursad loo siin laayay marka wala suudinaya waxa la leeyahay wiilkan waa wiil ajeeb oo markan qad ka dhaxay waa wiil marka awoodiisu ajeeb ay tahay waa timihiisu waa iska daashada Ganduzi oo kale ama David Luiz waa iska sida laakiin tayada ku jirta farqigu aad buu kala fog yahay oo wiil mustaqbal leh ayaa leeyahay barta rasmiga xulka qaranka wadanka Argentina oo Twitterka waxaa lagu sheegay in marka ganaaxii Lionel Messi laga dulqaaday samarkana xulka qaranka ninkan uma ciyaari gareyno ganaax baa dul saarnaa samarkana xirir kubada cagta ee Koonfur Ameerika iyo xulkaasi ayaa heshiiyay isla markana waxa go'aanay ku gaarin gibi ahaanba ninkan in laga dulqaado ciqaabti dul saarnayd Kombol ayaa markaasi gibi ahaanba markii hore ciqaab dul dhigtay ninkan Lionel Messi waxa tan ay ka dambeysay kadib markii xadgudub uu sameeyay samarkana uu sheegay Argentin in markaasi la kufiyay isla markana Brazil loo qabqabtay si Brazil u soo baxdana markaasi cadaalad meesha ma taal labuuri waa markii ugu horeysay weerar uu ku qaaday ninkan markaas oo la ganaaxay 3 bilood iyo waliba $100,000 ayaa markaa dusha loo saaray waliba xitaa waa looga casaankii uu isagu qaatay ciyaartii markaa lagu xadiday kaalinta saddexaad ee Argentin iyo Chile ugu dambeyn markaa xulka qaranka wadanka Argentin ninkan waxa leeyahay waa laga dulqaadaya ganaaxii markaa dul saarnaa isla markana ninkan kulamada soo aadan xulka qaranka wadanka Argentin waa safan karaya oo fursad buu u helaya marka inuu isagu ciyaaro Mejay Bashuay kooxda kubada cagta Blue Chelsea waa ka dhamaaday kooxda kubada cagta Crystal Palace ayuu amahaan ku joogayo xilareedka kooxda buu ciyaari doonaa Mejay ayaa si kaftana marka la kaftamay saaxiibkiisa wiilka la yiraahdo Bailey Gilmore diamondka kooxda kubada cagta Blue Chelsea waa wiil Allah wiil ajeeb ah qadka dhex kubad sida loo joojinay habeen sida loo galay Fabinho waa la yaabay habeenka waliba xitaa waa wiil ajeeb mustaqbalo ninka hadda dhaawac ka soo kabanay wiilku laakiin waa mid ka mid ah xidigaha waxaaba dhici karta Kanta iyo Jorginho inuu iska haqo wiilka fursad siiyo ninka la yiraahdo Frank Lampard waa wax dhici karaya maxaa yeelay wiilka mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay qadka dhex sida uu hoggaaminayo waa laga yaaban yahay hadaba nambarka 32aad ee Bajwaye ayaa la siiyay isla markaana Bajwaye ayaa sii sheer gareeyay qoraal ay soo dhigtay barta rasmiga kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea taas oo iyadoo lagu sheegay in wax ka badal lagu sameeyay nambaradii xidigaha ay qaadanayeen isla markaana 32 Gilmore ayaa qaadan doona Mejay Bashuay
ayaa sii sheer garay qoraalkaas markaanu yiri waxa ku mooday wiilkay kulaha waar wuxuu yiri waan kugu faanayaayo marka waa sii sheer garay wala kaftamaya marka wiilka nadiga kubadda cagta Athletic Madrid ee waddanka Spain ayaa la tilmaamay iyadoo inay sanad ogoleen Luis Alberto Suarez in safkeedu u soo maro warar baa shalay tolo soo baxay lahaa nadiga kubadda cagta Juventus waxa ku ciriirinaysa xidigan nadiga kubadda cagta Atletico isaga ayaa doonaya maxay yeleey Italianiga ma doonayn uu aado wuxuu ka doorbidaya Spain inuu sii joogo maadaama uu kaag dhawaanay ninka saaxiibkiisa Lionel Messi isla markaana ninkan wuxuu doonayaa isagu inuu sii joogo Spain xitaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo wiilkan wili kama aysan dhamaanno maxay yeleey ninkan nadiga kubadda cagta Blaugrana heshiiska isa wili lagu ma heshiin oo lacag buu ka doonaya dhowr 20 million kooxdu waa ku adagtay inay bixiso waxaana doonaysa lacag ka yar inay ku dhiibto xitaa Juventus 3 million baa lagu siin lahaa 3 million waxa ku xirnaan lahayd marka badalada uu isagu sameeyo marka nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonatay xitaa Alvaro Morata oo Atletico ka doonayeen laakiin Atletico waa soo diido marka ay shalay toro bashaqti waxay tiri idima siinayo ninka Morata sidaas daraadeed ninkan waxa la yeeyay Atletico ma doonayso iyadoo inay qaadato Suarez oo loo geeyay inuu duqobay kuma darsan karo ay leedahay haddaba shabakada markay waddankaas Spain waxay soo bandhigaysaa qorshaha ninka la yiraahdo Ronald Koeman isla markaana wuxuu hor dhigay maamulka kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa leeyahay hadafka koowaad waxa uu ahaa ninka la yiraahdo Lautaro Martinez oo kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Barcelona doonaysay Inter Milan ka tirsan muddo dheer bay raadinayay ninka 9 milyan baa loo sheegay marka Barca inay ku heli karaan Nerazzurri xitaa wuxuu sheegay ninka la yiraahdo Zinete isagu marka gudoomiye kooxda kooxda ah in wiilkan ba aaba la iibinayeen Barcelona marka wiilkan nu waxa la leeyahay in la keeno wiil rajadiisu waa iska adag tahay laakiin kuma bedelkiisu wuxuu doontay baa la yiri ninka la yiraahdo Memphis Depay inkastoo nadii kubadda cagta Barcelona dalab rasmi ah ka gudbin laakiin waxa la leeyahay wiilkan wuxuu isagu daneynayaa isagu gubi ahaan inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Lyon isla markaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Barcelona 25 milyan ayay Lyon iyadu doonaysaa isla markaana hal sano ayay heshiiskiisa ka harsan wiilba wuxuu ku ciyaari karaa garab bidix isla markaana isaga iyo wiilba Ansu Fati ayaa marka la isku bedelaya baa leeyahay marka niga xitaa meel kale doon uu ku ciyaari karaa sidoo kale nadeey kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa difaaca kooxda kubadda cagta ee Man City Eric Garcia lagu daray xidiga kale ee kooxda kubadda cagta Inter Milan Steven Vieira oo iyagu doonayeen inay kubadashaan xidiga Steven ninka ay doonayeen igu inay qaataan laakiin waxa la leeyahay safkooda way ku adagtay inay karaan maxay yeelay waa diiday Inter Milan oo niyada kuma hayaan wiilkeenay diraan marka Barca waxa la leeyahay difaac dhexe iyo waliba marka xidig weerar oo doonayaan inkastoo Jorginho Wijnaldum la sheegayo marka ayaa wararka saaka daabacday Jorge Mendes wakiilka caanka xitaa Cristiano Ronaldo iragu ka mid yahay isagoo wakiilka waa ayaa la shiray baa la yiri maamul kooxda kubadda cagta Barcelona waxana uu kala shiray mustaqbalka laba xidig oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku saabsan marka ugu horeysa Nelson Semedo ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona waxa suuragala inuu isaga tago inkastoo Josep Maria Bartomeu uu isagu sheegay wiilkan meelay inuu soo gabeeyin kooxda kubadda cagta ee Barcelona xitaa waxa jira dalabyo baa leeyahay Ingiriiska ama xitaa markaasii Bundesliga Jarmalka inuu aado wiilka marka waxa suuragala in gabi ahaanba uu ka dhamaado xitaa waxa laga hadlay wiilka kale aan Ansu Fati isla markaana mustaqbalkiisa ayaa miiska la soo saaray laakiin arrinta lama filaanka waxay ahayd markii Mendes uu isagu miiska soo saaray dalab wiilka lagu doonayo isla markaana 150 milyan oo ganiga sterling ah ayaa lagu doonayo baa leeyahay kooxda kubadda cagta ay markaas iyadoo Barcelona lagu wadayo waa mid ka mid ah naadiyada Ingiriiska ayaana doonaysa baa leeyahay wiilkan saas bay Mundo Deportivo ku tilmaamaysa markaana Gabriel Sanz qormo uu qoray wariye ku sugan magaalada Barcelona ayaa leeyahay Mundo Deportivo uu howlgala ayaa leeyahay waxa uu ku sheegayaa nadiga kubadda cagta Barcelona in miiska loo saaray 150 milyan isla markaana ninka Mendes ayaa soo bandhigay dalabka maamul Garcia lama oga marka Ansu Fati hadii miiska ay saari doonaan nadigana lama sheegayna la hadda ma Manchester United ma Chelsea ba ma Arsenal ba ma Liverpool ba ma City ba lama garan karayo inkastoo Manchester United oo lagu sheegay waan ogaan doonaa hadaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea ayaa leeyahay waxay diiday dalab isdhaafsiisa markana Inter ay doonayso war Inter aqli badna kulaha N'Golo Kante nasiya waxa idin siinaynaa ninka la yiraahdo Christian Eriksen iyo waliba markaasi xidiga Brozovic oo da'e iyo Eriksen oo flop ka noqday meesha keedna ku jiro bareele iyo keed ugu jiro ay rabaan ka warran Kante inay ku qaataan ar Kante maxaa aqli ah marka Kante nasiya uu leeyahay ninka Kante la yiraahdo laakiin labadu waa la iibin karaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus waxa leeyahay waxay doonaysaa xidiga la yiraahdo Oliver Giroud nadii kubadda cagta ee Chelsea ay ka doonaysaa xitaa xidig waa ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus oo saas baa leeyahay ninkan waa ka dhamaan kariya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka horna Arsenal buu ciyaarayay markii Ingiriiska dhan inuu isaga dhamaado ayaa suuragal ah isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa
برو جلسي وكشوف يا ويلكو يوفنتوس بو هذه كريه بالليها أرنولد ماذا حيقول الله لي بالليري ويلك النمبر كله جسي إن كستو مركزي مركز وجوه الرئيسة وعجبي ريكورد كقوات وكهري لكن شدود كيسة مركز النمبر وكهري أيان عجبي إن كستو مركزي لا تحرى وعجبي سقول لي هذانا قيمة تي فيفا توان توان يرجع ميت كيسة وكهري مركز لقى الله يشودد كا مع عجبي بالليريو لاعب كوحدة كبدة عقدة ليفربول عياري جري هذا كسران كوحدة كبدة عقدة برايتون ويل كليرا ده عدم على لانا وعوسه وشجعنا دي كبدة عقدة ليفربول مركي وكتجي إنه إلمي إسلام مركانا ها قل عدن ميات كتجي سبان سري ويريو ها جران كمركا سامبل وان إلمي بويريو حتى مركو عبدن بوك علي إسلام مركانا وشجعيو أرسنال وحال وقديني يا ميت كمدة حدقها عن كاي وكيل كتصال سد هل وكيل وسد حدق وكيل وابجرا ديفيد لويس وكله سدريك سواريس وكله ويليان يركله أي وكيل yaay laakiin ninkan ayaa markaasi kiyay la yiraahdo isla markaana xitaa Coutinho isaga wakiil waa waxa la yiraahdaa nadii kubada cagta Arsenal wakiilka bay isku fiicayeen darted ay xidigaha kaga qaadanayaan marka waxa la yiraahdaa nadii kubada cagta Gunner Arsenal xidigaha qaadashadoodu waxa u soo baa wakiilka bay isku fiicayeen laakiin waa beeninayaan maamulka Arsenal waxay tilmaameen inay san jirin marka sabab markaasi wakiilka cilaaqadiis darted xidigan uu qaadano Inter Milan waxay doonaysaa Arturo Vidal inay qaadato kooxda kubada cagta Barcelona iyadu marka ay ka wado Conte waa sugayaa baa leeyahay laakiin Diego Godin mashruuciisa qayb kama isagu waa baxaya sidoo kale Darmian ayaa suuragal markaa wiilkeen la keeno anadiga kubada cagta Inter Milan la keeno Thomas Tuchel wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay Alessandro Florenzi isagu inuu Roma kale imanayo samarkana kooxdu wax badan markaa isagu uu kala sameyn doono xitaa wuxuu sheegay kooxda kubada cagta ee PSG suuragal inay tahay in marka xidiga Jobo Moutinho marka Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Ganduzi kuma jiro laakiin Jobo Moutinho wasi haysanaya xidigana Roma way iga imanayaayo marka waa ka Leicester City wada hadal ay la furtay ba leeyahay xidiga marka Wesley Fofana waa wiilka ay Donny Santiti aanu ka yimaado isla markaana 90 milyan oo euro ayaa suuragal ah in marka uu ku iman karo nadiga kubada cagta Juventus way soo xireysaa xidigeygu waa in heshiiskiisa Inter Miami boona ku biiraya Atlanta wada hadal ay la bilaawday wiilka la yiraahdo Amin Harith nadiga kubada cagta ee Schalke ayuu ka imanaya wararkan uu ku ugu dambeeyay Lille waxay diiday ba leeyahay nadiga kubada cagta Newcastle ay ka diiday xidiga Boubacar Soumaré ay ka diideen ba leeyahay marka waa ka Bianich wuxuu isagu soo gaaray magaalada Barcelona isla markaana wiilkan 2 toddobaad ka hor waxa la sheegay karoon inuu ku dhacay isla markaana hadda nadii kubada cagta Blaugrana xidigada waa ka caafimaaday Paris si lagu sameeyo waxa la ogaaday hadda inuu ka caafimaad qabo sidoo kale wuxuu mari doonaa Paris kale isla markaana lagu ogaanayo xaaladiisa isla markaana marka uu ka gudbo Paris ta dib wuxuu gali doonaa tobar isla markaana kaliigii uu tobaranayo sidoo kale waxa la sheegaya nadii kubada cagta Barcelona xidigaha markaasi dib in marka uu isaguna kula midoobi karo nadii kubada cagta Blaugrana ayaa keensatay odagii duqa ahaa reer Barcelona waa idii yimid duqini waa idii yimid marka waa ka hadii duqii horeyal ku qaadisiin iyo hadii kale waa ka wala kala ogaan doonaayo horeyalka markuu dhamaado ayaa marka la go'aamin karaya hadaba jadwalka Premier League sanadka 2021 ka ayaa la soo bandhigay samarkana shabakada Bleacher ayaa saadaalinaysa qaabka uu ku dhaman karo naadiyada markaasi West Brom Albion naadiga Fulham iyo waliba naadiga kale Brighton saddexda naadi ay u noqon doonaan heerka iyo marka tilmaamaysa Championship ka sidoo kale naadiga kubada cagta Crystal Palace naadiga Aston Villa iyo waliba markaasi naadiga West Ham lagu daray Newcastle kaalmaha 14 ilaa iyo markaasi 17 bay kala xiranayaan Leeds 13 bay tagi doontaa isla markaana Sheffield waa 12 bay iman doontaa 12 waa Burnley imakan 10 Everton ba gali doonta 9 Southampton ba Leicester waa 8 7 waa Tottenham Hotspur sidoo kale nadii kubada cagta Wolves kaalinta 6 bay gali doonta Arsenal 5 bay iman doonta 4 nadii kubada cagta Manchester United ayaa iman doonta ba leeyahay halka nadii kubada cagta Blue Jersey kaalinta 3 la siiyay kaalinta 2 waxaa la siiyay kooxda kubada cagta Liverpool horyaalkana waxa qaad doonta ba leedahay nadiga kubada cagta Man City wiilasha Pep Guardiola saas bay tilmaamaysa shabakada Preacher wararka suuqa aad bay u farabadeen isla markaana wax badan baa laga qoraya oo laga hadlayaa isla markaana la tilmaamaya hadaba nadiga kubada cagta Juventus waxay qaadanaysaa Jeru ayaa la yaayo saacadii ugu dambeeyay la sheegaya laakiin habeenkii xalay tola kulan baa la ciyaaray kooxda kubada cagta PSG waa ay ciyaartay horyaalkana kulankoodii ugu horeeyay ay iyagu ciyaareen dhigta lagu dhuftay xalay nadiga kubada cagta PSG Neymar male oo male ninkii ahaa Mbappe oo male ninkii Navas ahaa oo male Paredes oo male xidiga kale ha lix xidig baa warka corona kaga dhacay corona lix xidig baa kaga dhacay xalib waxa uu wada madqana goosha bulka kooliraada ugu jiray korzo oo kaad lagu ilaabay xal ciyaaray kareer oo isagu duu ayaa difaac dhexe u ciyaaray kibembe ayaa isagu ciyaaray juan bernard oo ciyaaray herrera idris gaye iyo verratti qadka dhexe waa joogen ninka la yiraahdo weerarka sarabia iyo ninka la yiraahdo rus antil iyo munga iyo boblo sarabia ayaa weeraha munga ma horeyal ku qaaday marka maya
هذا مركا ركتا لقولوا فتيه نديك لينس يا كبر براتيو قولي وحبا يو كقعد كاتيو ها نديك انت على الجليه هذي مركا إلمان إسكارين كرين أو نيمار إمبابي هذي مغين حتى ملقو أدمي أوريال كي ودنك فرانسيس لهذا اللي الخسوق عطاه استايجين كدي ميل أمريسينا لاركي إلمي يرى تم قادني هاتي أو سد لهذا سنيل كقعدو ولا جراعيو مركا أوريال كودنك كاسي فرانسيس كوتشيري دونا إمانتا بغدو إليون أي عيار دونا championship حتى وجري دونا واتفورد إيميل ليزبرا أي عيار دونا وسجل كي قدر شني أفرت دقيقة ماركا واكا بريمير ليغا بريمير ليغا بريمير ليغا بريمير ليغا ايمان ايه والا باسي ايو بي اس جي قولي وحبا ايه لغو قراعي وليبا كوحدة قراعي ها وحيكتي متهار كلابات دي سيري بيدا ها فرانسيسكا فرانسيسكا لكتا الودف تنينك يساقو ماركا لوكتيس وحارنتهي وبريكو بودي ماشي فدي جوكتا لغو سيداري ماركا والا قراعي أرنود رواه وويل كواشق استيو لاعب كوقف في عمر كبريمير ليج سنة كي يلقاتي بريمير ليج مانيتشر كان وقف في عن سنة كي يقاتي ما دويل كواشق السنة يا بروسيج كورن كوجي كوجا بيش أغسطس يودا وعميو تدوات كنا يوم مركز توبر ككوسو نقضي مركز واقع فان دايك سكون واقع سكون توبرني يوم سمر كان أودي الجروب يهوريالك أيالا صوبان ديجي مركز هوريالك قاب كابو هاندونا باللي هاي سيدا سبان لوس هذالي سيتي واقع لنت كواد marka labaadna waa liverpool baa leeyahay waa ka xalay toole waa aragtay odagii messi ah ronaldo ronaldo iyo kuwi kale dhan waa ka qaaday ronaldo hal dhibic buu markaas uga qaaday marka laga hadlayo fifa markaas 21 ama ciyaar gacmeedka laba markaas fifa 22 ayaa marka laga hadlayo qiimeynta ay ka heleen ama ratingkooda 10 ka ugu sareeyay waxay kala noqdeen xidiga messi oo kaalinta marka koowaad galay 93 dhibcood helay sidoo kale ninka la yiraahdo cristiano ronaldo isagu 92 koob iyo 90 ninka la duuska la yiraahdo koob 90 Kevin De Bruyne ninka la yiraahdo Neymar Junior koob 90 sidoo kale Oblak koob 90 90 waxaa ninka Van Dijk la yiraahdo 90 sidoo kale Mbappe ba 90 sidoo kale waxaa ninka la yiraahdo Salah 90 waxaa ninka la yiraahdo Mane marka waa kaayo raga iyaguna waa shaqeysteen waa ku cajiibaysa markana banaanka ku dhacay gudaha barnaamijka maxaa cusub waa nagaynta iyadoona marka aad ugu maadsantiin si aad u sii share gareysaan saaxiibadiina la wadaaga miimeena tadaawadeyal like inaad nagu dhiirigelisaan aad baan ugu maadsantiin salaamun min allahi alaykum hi and a warm welcome to Hillac Productions. We provide a service second to none using state of the art equipment and our expertise. Our main goal at Hillac Productions is customer satisfaction. We are specialists in filming weddings, birthday parties, baby showers, corporate conferences, as well as website and logo design, among more. For further details, please contact us.